baarlamaankan ereyga jinsi waa wareeriyay dadku waa lab iyo nadig sheekadan jinsiga ah in baarlamaanka laga daayo markasta oo sharci la keenayo jinsi ayaa la soo dhexgeliyaa jinsigu waa sheeko kale marka koowaad midda daada in gudigu faahfaahiyo waa rabi lahaa taas aan wax ka ogaado laakiin midda jinsiga ah baarlamaankan ereyga jinsi waa wareeriyay dadku waa lab iyo nadig sheekadan jinsiga ah in baarlamaanka laga daayo markasta oo sharci la keenayo jinsi ayaa la soo dhexgeliyaa jinsigu waa sheeko kale yaana la isku qaldamin sharciga sheekadan jinsiga ah dadku waa lab iyo dhadig ha lagu qeexo haddii loo baahdaba laakiin arrinka jinsiga ah micno kalu leeyahay waxaan qabaa in laga saaro labo midab annaga bulshada soomaaliyeed soomaali waa wax midab isku haystaa ma jira ma jiraan luqadna ma jirto taana bulsho soomaaliyeed lagama tarjumaye labada qodobna ha laga bixiyo lahjadu waa dhici kartaa soomaalidu af soomaaligu waa kale lahjad taana marka waxaan qabaa iyadana wax dhibaato uma arki midaas waa midaas haddaan usoo gudbo qodobka 20-aad waxa uu leeyahay u gudbinta guddiga xallinta khilaafaadka ee dhaqanka iyo diinta halka aysan ka jirin baa la yidhi kaalmo sharciyeed waxaa loo gudbinayaa guddiga dhaqanka iyo diinta guddiga xallinta khilaafaadka dhaqanka iyo diinta ani guddigaasi ma arag khilaafaad dhaqan iyo khilaafaad diin inaan fahmaan u baahnaan lahaa haddii uu guddigaa jiro in la sheego arrinkaasna doodan ka qabaa guddiga inuu arrinkaa wax ka faahfaahiyo uuna sheego khilaafaadka diinta iyo guddiga ka shaqeeya arrimaha dhaqanka ku saabsan ummadda soomaaliya waa dal islaama waa dad muslima waa isku dhaqan laga yaabay arrimo dhaqan oo hoose iyo deegaamado kala duwan marka laga taga mawi marka khilaaf diinoon anay ogahay ma jira laakiin waxaa jiro dad arrimaha ka been sheego diinta way jiraan oo dee sida khawaarijto kale iyo wax lamid iyo waa isla naqaanaa kuwaas marka arrimahaasna waxaan jeclaan lahaa iyadana in la qeexo meeshaan waxaa ku qoran qodobka 15-aad waxaa la leeyahay aasaaska xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka ee heer federaal haddaan fiiriyey heer federaalna waa wataa kumana qorno federaal looma qaybin soomaaliya waa waxaa xubno ka dowlado maamul goboleedyada ayaa xubno ka ah iyagiina kama muuqato in guddigan ay wada dhisayaan marka meesha la leeyahay federaal in laga dhaafay ku fiicnayd maadaama iyagu ayse guddiga xubno ka ahayn si marka loo helo soomaaliya maadaama nidaamkeedu federaal yahay waa in xubnuhu ka yimaadaan dowlad goboleedyada markaas ayaa la dhihi karaa xubnaha federaalka ayaa la dhihi karaa laakiin inta la soo qabsado xukuumadda ay dhisato lama dhihi karo xubno federaala marka si aan u muujino in wax la wada leeyahay dowlad goboleedyadu ay ka wada mid yihiin waa in lagu soo daraa xubnahaasi la dhisayo inay noqdaan xubno ay wada leeyihiin dowlad goboleedyada sababtoo ah dowlad goboleed walba maxkamadaha u shaqeeya maxkamadahoodaa dhisan heer state iyo heer gobolba waa ay dhisan yihiin oo waa aragnaa waana la soconnaa mar walba marka arrinkaasi waxaan qabaa iyadana sida aan laga yidhaahdo waxaa soo haray qodobka 37-aad aasaasidda sanduuqa kaalmo ee sharciyeed baa la yidhi sanduuqa kaalmo ee sharciyeed waxaa lagu aasaasayaa waxaa loo aasaasayaa sanduuq dhaqaale oo u gooni ah kaalmo sharciyeedka oo uu meel marinayo golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka la yidhi meesha kuma qeexno in sanduuqaasi baarlamaanka la horkeeni doono si marka annaga waxu ay u noqdaan transparenti oo hubin ay u yeeshaan dabakac u yeeshaan sanduuqaasi golaha wasiirada uu samaynayo waa in baarlamaanku ogaadaa shirin walba meeshuu aadayo baarlamaanka la hor keenaa si markaasi annagana aan u ogaano korjoogta inay ugu lahaado baarlamaanku ugu lahaado waxaan ku soo gunaanadayaa
شرعي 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 كان كالمينتا ولا ليال وين فانتان حلي بانو حلي بانو فدرال كا دلكو شرعي وأوبهين هاي لكن وين أغاتان سيدا أوبهين هاي ورقدي سيدا أوبهين مهم كانوا يهاي أيو أوبهين هاي إن أن إيشكو هينا فيرنا أدو آخرنا صوبتوا وحاجر الشرعية بدن وعمل مرني سبب سيسة وزارة كستنا وحي ربطا إن كفانتو إن أي تراهد الشرعي بارلمان كسوان مرسدي حوغا وحي النغطة باشي موضا النغطة يحرقو أي النغطة ميغا شرعية مرسيي ميغا شرعية بارلمان كإيم مري مرق بارلمان أو وإن آد أغاتان شرعي والبا آد هوبيسان هدد جنينة قفنا هكو حشمينينة دالك يددك أنو وطرنا شرعي والبرا أنفيرنا سي أنو هوبينا إن شرعي قاسي ويهي مدوق المومد الصوماليات أننا نعيب إيسان نوغي مارين هذا ما سنتين.